daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha iyo caawa oo aan kusoo qaadan doono qodobada xiisa leh. Xiddiga Alan oo ciyaara kooxda Everton ayaa amaanay macalin Carlos Ancelotti. Carlo Ancelotti ayaa xiddigan u ahaa macalin laba xilli ciyaareed oo uu kala ciyaarayay kooxaha Napoli iyo hadda oo ay wada joogaan kooxda Everton. Alan ayaa ku amaanay macalinka Carlo Ancelotti inuu yahay macalin dhanka taktika iyo la shaqaynta ciyaartoyda uu ku fiican yahay, taas oo ka dhigtay in ciyaartoyda Everton ay noqdaan sanadkan kuwa aan loo babacdhigi karin kulamo aad u tiro badan. Kooxda Everton ayaa hadda ku jirta meel fiican horyaalka Ingiriiska. Sidoo kale, xiddigaha Jamal Lasalles iyo Alan Maximin oo wada ciyaaro kooxda Newcastle United ayaa ilaa hadda la daala dhacaya saameynta cudurka coronavirus oo ku dhacay bil ka hor. Kooxda ayaa sheegtay in labadan ciyaaryahan ilaa hadda aysan wax tababar la qaadan ciyaartoyda. Guardiola oo laga weydiiyay in kooxda Man City ay soo saxan doonto weeraryahan kadib markii sanadkan ay kooxdu ku guuldareysatay dhalinta goolal badan ayaa waxa uu sheegay in City aysan soo gadan doonin weeraryahan. Xiddiga kooxda Man City Sergio Aguero ayaa kaga maqan dhaawac, halka xiddiga Gabriel Jesus oo ah weeraryahan da'yar uusan buuxin karin kooxda booskii ugu jiray Aguero. Maguire ayaa noqday xiddigii ugu daqiiqada badnaa inta ciyaaryahanada adduunka oo dhan marka la isku geeyo sanadka 2020. Maguire ayaa ciyaaray ka badan 4,400 oo daqiiqadood sanadkan. Xiddiga Manchester ayaa hal kulan seegin kadib markii uu kaga soo biiray kooxda Leicester City kooxda Manchester United, taas oo ka dhigan in uu sanadkan saftay intii ugu badnayd oo daqiiqada. Xiddigaha sidoo kale Leo Messi ayaa noqday xiddiga dhanka Spain ugu badnaa safasho amba ugu daqiiqada badnaa, taas oo ka dhigaysa in uu yahay xiddiga saddexaad adduunka oo dhan. Messi ayaa da'ahaan aad uga weyn Maguire, waxaanu jiraa 33 sano. Xiddigaha Leo Messi, Courtois iyo Benzema ayaa ku guuleystay abaalmarinta jariirada marka ay bixiso sanadlaha ah, taas oo ay ku guuleysteen sanadka 2019-2020 ama xilli ciyaareedkii hore ee dhamaaday. Benzema ayaa ku guuleystay ciyaaryahankii sanadka, halka Messi uu ku guuleystay goolhayaha sanadka, Courtoisna uu ku guuleystay portierigii ugu fiicnaa. Xiddiga feerka fudud ee Ruushka ayaa amaanay in ciyaaryahan Cristiano Ronaldo uusan inaba caadi ahayn kadib 15 sano oo uu soo bandhigayay bandhigyo heer caalami ah. Ronaldo ayaa ahaa xiddiga ay wada tartamaan Lionel Messi 15-kii sano ee lasoo dhaafay. Ronaldo oo ka jawaabaya fariinta uga timid saaxiibkiis Khabib Nurmagomedov ayaa sheegay in uu aabihiis oo Khabib aabihiis oo u dhintay cudurka coronavirus uu yahay mid ku faraxsan kadib xilliga uu ka fariistay xiddigan reer Ruush isagoo aan marna laga badin feerka fudud. Birlo ayaa xaqiijiyay in Arthur uu ka maqnaan doono kulanka Fiorentina. Arthur Melo ayaa dhaawac kasoo gaaray dhanka jilibka, taas oo ka dhigan in uu seegi doono kulamada soo socda. Macalinka Juventus ayaa xaqiijiyay in xiddiga Paulo Dybala uu kusoo laaban doono tababarka una wajihi doono kooxda Fiorentina. Xiddiga Masaarida iyo Liverpool Maxamed Salah ayaa diiday in uu wax jawaab ka bixiyo mustaqbalkiisa. Saxaafadda Ingiriiska ayaa wax ka weydiisay Maxamed Salah mustaqbalkiisa kooxda Liverpool xilli xiddigan uu quraac u waday gabadhiisa Makka. Maxamed Salah ayaa diiday in uu wax jawaab siiyo kooxda saxafiyiinta ahayd ee su'aasha weydiinaysay. Maxamed Salah ayaa xilli sii horeysay asbuucan waxa uu wareysiiyay jariirad laga leeyahay waddanka Spain, taas oo diiday in uu meesha ka saaro ku biiritaanka kooxaha Real Madrid iyo Barcelona mustaqbalka. Maxamed Salah ayaan ku faraxsanay in kooxda Liverpool kadib xilli macalinka kooxdaasi Jurgen Klopp uu kabtan ka dhigay Alexander Arnold, taas oo Maxamed Salah uu arkay in uu ahaa xiddiga u qalma in laga dhigo kabtanka
xilli ay kooxda ka maqnaayeen kabtanka koowaad, kan labaad iyo kan saddexaad oo kala ah Henderson, Milner iyo Van Dijk. Taas ayaa Maxamed Saalax u arkay yasitaan xilli kooxda uu ka yahay xiddiga koowaad ee dhanka gool dhalinta. Maxamed Saalax ayaa sheegay inuu doonayo inuu noqdo xiddig taariikh fiican ka sameeya kooxda Liverpool, uuna doonayo inuu jabiyo rikoor badan oo u yaala kooxda Liverpool. Saalax ayaa hadda ah ninka ugu goolasha badan horyaalada Yurub ee taariikhda kooxda Liverpool, kadib markii uu ka sara maray halyeyga Liverpool ee Steven Gerrard. Saalax ayaa sheegay inuu doonayo inuu kula guuleysto kooxda Liverpool horyaalka Premier League iyo Champions League mar kale kadib.